ليها غيبت بوليس كا جبل كمدو بنت لان قاشان لسر مومن عبد الشري أيام مانتا وحا وبوليس كا قل مدو كلسو بريغي سجاد عرورة ولشيغي إن بوليس كا قل مدو أيكو قبتين مقالادة عدادو وحاني شاقين إن عرور تاني بهود لقلسو فكذي سلمر كان اللوهي مقالادة عدادو مدوكا بضان لبسانو إيا ديراد مانتا أيا سر رسمي اللوغو ريشي بهود ومدر رادين إيي وحانا تليها غيبت بوليس كو ومهد عليي مسولين تا بوليس كا قل مدو إيا شعب كبا سوا مراز كا لي أيا وحاد اللي سكمدها وحان مساكا وربحين النهار كان إن أي مكلس وغيرنا بوليس كقل مدوك إيال لأن سديد وشان أي تهاي ويلل يسدح كبروت إي هو يوضوت ولوو قبتي على عدو كواس وسنة كهر لغلا دعاي أما لغلا عراري تيجي مدى قردو كهر كركار إن كدي مركي نكاس بوهو ويا عدد كهالي وكبا فيي waxaan u mahadcelinaynaa booliska galmudug iyo dadweynaha heer cadaado arintaas qayb libaax ka qaatay iyalkaasna u soo qabtay aabahood si sharci darrada lagu kaxaystay iyalkaas saaka nala soo wareegnay booliska galmudug baa nagu soo wareejiyey galkacyo dhinaceeda waxaan rabnaa insha allahu in aan isla caawa u gudbino booliska gobolka karkaa maadaama kiiskaas marka hore uu ka soo bilowday degmada qardho in qardho dib loogu celiyo waa arrin khatar oo hadda timid in caruurtii iyo mataqaanaa xaasaskii la dhaco oo nidaam diimeed lagu dhaco oo haddeer baa arkayso markaa wareystay ciyaalka laftigooda aabahood ka aaminsan inuu yahay gaal cunnada cunayana xaaraan kolley waa arrin culayskeeda leh oo hadda soo korodhay timir keliya cunaya aan ogoleen in cunno kale ay cunaan dabcan booliiska karkaar bay u taallaa si ay u wajihi doonaan dhacdadaas annagu hadda waxaanu ka nahay gudbiyayaal aabaha dhalay ilmaha kan ayaa u mahadceliyey booliiska galmudug iyo puntland waxaana hadaladiisa ka mid ahaa ninka guddoomiyaha ka ah ee gaalkacyo maxamed la yiraahdo baa joornaalistii la socday baa soo doonbaa idiiniya ka warbixinta iga duubeen waxay ahayd caruurta arrinteedii sidaas aan warbixinta arusi iyo khabaarta iyo warka dabeedna arrintaas warbaahinta la geliyey adduunka kabacdina waxay soo dhigeen caruurta sawiradoodii been youtube-ka iyagu leeyihi soo dhigeen dabeedna markay soo dhigeen waxaan dhigay anah baraha bulshada baraha bulshada haddaan dhigay adigu caruurtii ribootkoodii waa helay waxaanay siiyey shacabka ku nool magaalada degmada cadaado oo ka shaqeeyey oo muddo ila shaqaynayey warbixintay soo siiyey waa shacabka ku nool dabeedna waxay gaartay guddoomiyaha degmada taliyaha booliska qaybta c i d-da shaco waa kuwa daraad ba halkii ka gudbay habeennimadii habeen hore ahayd baa loo dhacay guriga ay joogaan iyagoo derbiyada jiifa waan xasiib ku xataa aan haysan oo dhulka jiifa baa caruurtii lasoo qaqabtay stationka la geeyey shalana ribootka iyo warbixinta waa taa hesheen xalana waxaan u hoyeelnay galmudug oo gaalkacyo ah saakana taliyaha qaybta baana soo kaxeeyey dhinaca gaalkacyooda puntland buu na geeyey waxaan u mahadnaqayaa bulshada soomaaliyeed especially cadaado dadka degan waxaan kaloo badan u mahadnaqayaa dadka degan gobolka la yiraahdo meeshan la yiraahdo midig especially puntland oo dhan waxgaradkeeda wasiiradeeda baarlamaankeeda madaxdeeda booliskeeda odayaasheeda waa u mahadnaqayaa maxamed cabdi warbaahinta dowladda puntland gaalkacyo